maanta oo ay taariikhdu tahay 12 bishii 9aad 2018 waa maalin weyn sida aan aaminsanahay baarlamaanka galmudug maanta waxa uu isugu yimid in eedaysane guddoomiyihii hore cali gacal casir la soo bandhigo mooshinkiisa waayo baarlamaanka galmudug saddexdii sano uu jiray waxa uu ka shaqeyn waayey cali gacal ahaayeen nin xukuumadda ka tirsan ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo caqabad kuma noqon karo galmudug laakiin galmudug waxa caqabad ku ah guddoomiyaha baarlamaanka sida hadda laga akhrinayay qodobadii dastuurka galmudug ee uu jabiyey cali gacal waxa u dheeraada cali waxa uu ku milmay markasta uu isku dayi jiray inuu la falgalo xukuumadda isagoo guddoomiyihii baarlamaanka ah cali waxa uu sameeyey 24-ka bisha oktoobar 2016-kii mooshin laga keenay kabacdi in uu yira baarlamaanku waa xiran yahay iyadoo cid uu kala tashaday aan la arag oo uu ku dhaartay weliba baarlamaanka galmudug inuusan dib dambe isugu imaan doonin haddii mooshin uu ka keenaya isaga ama madaxweynihii markaas jooga cabdikariin ahaa 24-kii bishii koowaad 2017-kii cali waad xasuusataan baarlamaanka galmudug 54 xildhibaan oo ka qaaday awooddii madaxweynenimo cabdikariin xuseen guureed cali gacal inuu yiri waxba kama jiraan baarlamaankuna fasaxu ku maqan yahay waxa u dambeeyday oo hadda aan xusuusan karnaa 27-kii bishii Noofeembar cali gacal waa guddoomiye baarlamaan ma ahan xukuumad wax ka galay qorshaha iyo mandaytka dowladdu ma jirto markii dowladdu isqabato ayaa baarlamaanka loo keenaa baarlamaanku waa xeer waa sharci dejiyihii iyo sharci ilaaliyihii galmudug cali gacal asir isaga oo danan khaasa ka wata waxa uu toos ula istaagay oo meediyaha ula istaagay inuu ku eedeeyo heshiis la sheegayay inuu dhex maray madaxweynaha iyo imaaraadka annagoo baarlamaanka wax la soo ogeysiiyey la arag markaan guddi u dirnay oo layidhi guddoomiyey arrintan baarlamaanka dhex keen awood gaara adigu madid oo aad igu hadashid baarlamaanka ka doodaya madaxweynaha laga yaabaa inuu ku waayo xilkiisa madaxweyne ku-xeenka laga yaabaa inuu ku saxsanaado ama ku qaldanaado cali gacal wuxuu yihi awooddana iskale kaliga yara ka hadlaya ilaa intaas la soo jiitamayay 26-kii bishii maarso xildhibaan cali gacal casir halkan miiskan uu ka hadlay waxaan ka horreeyday hadal 27-kii bishii sebtembar jabuuti oo yihaahdo shirka ma ogolin haddana waa ogolnaa islagalabta uu yihaahdo mar walba dad ka baxsan baarlamaanka galmudug ayaa cali gacal ka hadlinayay marna aamusanayay marna ka hadlinayay ma ahay nin u shaqeynaya galmudug cali gacal mana la tashanay baarlamaanka galmudug maalintii u dambeeyday 26-kii maarso halkan khudbadii uu ka jeediyey weli way duuban yihiin inuu isku daray heshiiskii jabuuti isagoo tehraan ku samaynaya labadii baarlamaan ee ahlusunna iyo ex-galmudug maantaas laga bilaabana ay yihiin hal baarlamaan oo galmudug xalana wuxuu ku doodayo facebookyada la taagnaa baarlamaanka 89-ka keliya aan goosanahay marka cali gacal meeshuu xil u doonanay isaga yaqaan waa xildhibaan welkamaan leenaa kusoo dhawo kuraasta aan fadhino awal baan dhaaf ku dooranay waana ka qaadayna cadaalad sidoo kale galmudug waxa ay leedahay dastuur iyo shuruuc loo baahan yahay in la ixtiraamo laguna xadgudbin sidaa darteed ummadda reer galmudug waxay u baahan tahay in lagu hogaamiyo cadaalad iyo siyaasad fadhida ee uma baahna kala qoqob iyo nidaam ku dhisan urur iyo kooxaysi xildhibaanada sharciga ah ee galmudug ee ah 89-ka ayaa intooda badan iskugu tegay xarunta baarlamaanka ee cadaado iyagoo ka jawaabaya gacan dhaaf lagu sameeyey howlahooda dastuuriga ah iyo cadaalad darro baahsan oo lagu sameeyey fulinta heshiiskii jabuuti sidaa darteed wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ee soomaaliya ayaa soo saartay warqad tixraaceedu yahay W-A-G-F-I-O-D-I-S-B-A-R-E-X-W-0-0-3-8-18
ay ku dalabtay in la joojiyo dhammaan hawlaha ku saabsan heshiiskii lagu soo gaaray dalka Djibouti iyo in xildhibaanada jooga cadaado iyo in dhammaan madaxda Galmudug ay yimaadaan Muqdisho si loo sameeyo wada hadal lagu xalinayo khilaafaadka ka dhexeeya fulinta heshiiskii Djibouti sababtaas ay ahayd sababtii aan ku nimiday magaalada Muqdisho sidaa darteed xildhibaanku wuxuu sharci noqonayaa xildhibaan waxa uu sharci noqonayaa marka xildhibaannimada loo soo xulo qaab sharci ah isla markaana loo dhaariyo xubinnimada baarlamaanka haddaba macquul ma aha in dad laga soo xulay bulshada deegaanka ay matalaan xildhibaanada sharafta leh ee Galmudug in xildhibaanada Galmudug waa 89 mana jiro xildhibaano kale oo sharciyada haysta ee matala Galmudug balse waxaa ka socda uusan mareeb waxay ila muuqataa duufaano la rabo in lagu baabi'iyo dastuurka Galmudug oo weliba horay ugu tuntay madaxweyne xeef Galmudug waxay ku shaqeynaysaa sharci iyo dastuur ay soo yeegleen dadkii Galmudug waxa ka dhistay sidaa darteed waxaan halkan ka cadeynayaa in xilka aan u hayo umadda reer Galmudug ee aanan u hayn koox diimeed ama shaqsiyad dano gaar ah leh haddaba sida sharciga ah waxaa xilka iga qaadi kara cidda i dooratay oo ah xildhibaanada 89 ah ee Galmudug wixii intaas ka duwanna ee sheeganaya magac xildhibaannimo ee Galmudug waa wax kama jiraan iyo shaqsiyaad iyagu aan metelin baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug sidaa darteed sharciyad looma marin xildhibaanana mooshin ma ayna keenin xildhibaanana uma aqoonsanin waxaad ogtihiin in hadda ka hor aan ka hadalnay meediyaha oo aan sheegnay in xildhibaanada reer Galmudug aan lagu soo xulin sharciyad aan lagu soo xulin aanana dadka reer Galmudug aanay heshiis ku ahayn dastuurka reer Galmudug oo dhanay heshiis ku ah xildhibaanadii Galmudug ee 89 ahaana beelaha dega Galmudug ayaa heshiis ku ah laakiin qolada tan ma aha xildhibaano umana aqoonsani anigoo ah guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyaguna ima dooran iyaguna maartay xildhibaano ma aha sharciyana kuma joogaan mana la dhaarin meel lagu dhaariyana ma arkin meel lagu soo xulay oo sharciyana ma jirto sidaa darteed ma aqoonsani sharcina looma marin wax mooshin la yiraahdo iyo wax xilka iga qaadi karana ma jiraan wabillaahi tawfiiq aad iyo aad u mahadsantihiin laakiin hadda ay waxay yiraahdeen cadaa dhusmarada maanta ku shireen waxaanay sheegay inay xilka ka qaadeen adiga maxay ku dambeyn doontaa waa isla arrintan runtii waxa ay ku dambeynaysaa waa la yaqaanaa waa fawdo fawdana waa iska dhamaanaysaa sida kuwa hore oo kale way iska dhamaanaysaa xildhibaan ayaa xil dadka ka qaadi kara cidda uu doorto ka qaadi kara madaxda Galmudug oo dhan waxaa ka qaadi kara xilka ay hayaan xildhibaanada 89 xildhibaan ayaa ka qaadi kara doorana kara ciday rabaan ma aha in oo dad shacab inta loo waco la yiraahdo xil aan laydinka qaadaa xildhibaanada reer Galmudugna dhammaantood waxaa ugu baaqaya 89 xildhibaan inay isugu tagaan magaalada Xaaladda oo ah xaruntii dowlad goboleedka Galmudug ee loogu talagalay in ay ku shiraan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaha dadcan dowlad goboleedka ay ku qayb tahay shirka Soomaaliya waxayna qaateen go'aan midaysan oo ah inay xiriir ku jireen dowlad Soomaaliya kadibna madaxweyne ku xigeenkii adigu baad waxaad si wada jir uga soo rajaysatay arrintaas marka tan qayb ka tahay hadda maanta ay qaadisan ay sameeyeen xildhibaanada ma sahir ma leedahay runtii aniga inaad qayb ka tahay inaan ka ahayn aniga waxba kala ma socdo runtii waxaan ka hadlayna waxa weeye sharciyad waaye dowlad goboleedna sideeda hadda maqasho waxay hoos tagtaa dowladda federaalka ah annaga taasaan ognahay waxaana la rabaa in shacabka Soomaaliya loo dhimriyo si ay maaragtay ay uga baxaan dhibaatooyinka runtii heesta taasna waxaa lagu gaari karaa in aan iska hormeedka aad loo sii ziyaadin waxaa hadda noo muuqanaysa in heshiiskii hadda dhammaystirka ahaa lagu heshiiyey aan ku heshiinay madaxweyne xeef iyo ahlusunnaha ay goobjoog ka ahaayeen
aan ku heshiinay u baahna in la saxiixo in hadda la burburiyay oo la jabiyay waxa kale oo arkayna in la doonayo in la jabiyo shirki Djibouti qodobadii ka soo baxay oo 14 ka ahaa in ayagana ay meesha ka muuqanayso in la rabo in ayadana la jabiyo aad iyo aadana waxaan nahay waana in loo daneeyo shacabka waana in loo tanaasulo in mar walba fowdo la sameeyay sax ma aha mana ogolin waxaan ogolnahay shacabka reer Galmudug wax kasta oo ay raali yihiin waxay u baahan yihiin cadaalad waxay u baahan yihiin cadaalad ee lagu hoggaamiyo hadda xilibanadan maanta shiray sheegaya inay xilka ka qaadeen ma waxa leedahay maaha xilibana ka tirsan baarlamaanka Galmudug dowlad goboleedka Galmudug ka tirsan maaha oo aniga aan aqoonsanahay maaha liiskooda ma hayo sharciyadooda ma hayo mana aqoonsan runtii waa arrin oo runtii meesha iman kara maamulka reer Galmudug sida ogtihiin waa maamul aan garab badan la siinin muddooyinkii la soo dhaafay runtii madaxda waa la dhihi karaa qayb ayay ka tahay maaragtay in shacabka mar walba dushooda lagu diriro arrinkaasna sax ma aha waa in loo heliyo shacabka waa in tanaasulaad loo muujiyo wax walba in lala ordo oo la sameeyo sax ma aha dastuurkii dowlad goboleedka Galmudug oo reer Galmudug oo dhan ay heshiiska ku ahaayeen ayaa Galmudug yaalla oo dowlad goboleedka dhan dadka dhan ay heshiis ku ahaayeen in dastuur kale tan gacmaha lagu soo sameeyo dhalinyarana la soo shiriyo waa la ansixiyo la yiraahdo sax ma aha waxa sharciina ma noqonayso gudoomiye waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Galmudug looma dhisin maalin walba idinka madaxdiia idinla xaliyo ee waxaa loo dhisina dadka iyo deegaanka ugu adeegtaan haddaad idinku heshiin weydeen oo maalin walba haysataan ma la waayo garasho ah inaad qofi tanaasulo oo Galmudug ka baxo si dadkaas loogu adeego aniga waxaan ku talalaa Galmudug madaxdeeda ka wareegto haddii ay dad wanaagsan soo xulanayaan waxaa jira dadka hadda madaxda ka ah iyaga soo xushay oo soo saaray uma ayna fiirsan runtii iskamay fiirin hadday iska fiirin lahaayeen dad wanaagsanay soo xulan lahaayeen marka dadka dushooda lagu diriro arrinkaas aniga muwaafaqsanayn haddii naloo arko in Galmudug la baabi'inayana inaan ka tagno waxyaabi ku soo socdaxalku waxa uu ku jiraa hadii xal loo helo xalku waxa uu ku jiraa in reer Galmudug dadka dega ee oo shalayta dastuurka qortay ee ergadii 800 iyo tirada badan lahaa ee ay soo xuleen oo ay dastuurka ay samaysteen iyo heshiiska ay gaareen in dadkaas lagu maamulo waxa iyaga ay leeyihiinna dhexdooda la dhigo ee aan cidijaabka aanay ku qaadan marka adiga madaxweynaha aga jiraa xigeen kaba bulshadan daashay diyaar u tiin soo maaxa loo arkaa inaad u baneysaan runtii shacabka reer Galmudug ayay ka go'daa taas shacabka reer Galmudug ayaga yaqaana cidda wax u dhibaysa iyo cidda maarta u wanaagsan ayaga yaqaana nada golaha shacabka oo maalintii labaad ka doodaya xaaladda amniga ee dalka ayaa qaarkood dul istaaga ashirnaanta siyaasadeed ee ka dhaxaysa dowladda dhexe iyo kuwa xubnaha federaalka xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa sheegay in ay muhiim tahay in golayaasha baarlamaanku ay ogaadaan halkuu salka ku haya khilaafka labada dhinac arrinta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waa muhiim golihii baarlamaanka halka fadhiya wakiiladii shacabka ah dabcan xildhibaanada halkan joogayaantii dhaweyda doorashada la soo gelayay xildhibaano gruub waliba meel bay ka yimaadeen dowlad goboleed bay ka yimaadeen haddii wax khaldan yihiin waxa khaldan waxaa la rabaa in lagala tashado hay-adaha ay khusayso dadka ay khusayso loo sheego baarlamaanka tiimka xamar joogaana ma wargelinin ee heer federaal uma odhanin problemkana taagana kaalena la arka kuwii dowlad goboleedyada laga yimidna ma odhanin problemkana na haysta kaalena la arka taa waxay marka muujinaysaa in ay jiraan waxyaabo kale oo aynaan laga yaabo inay naga dahsoon yihiin waxaan soo jeedin lahaa usoo jeedin lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxdeedaba annagoo inay shaqeeyaan waan rabnaa oo shaqo qabtaan dowlad goboleedyada waa loo baahan yahay federaal systemka waa loo baahan yahay laakiin waxaa la rabaa federaalku inuu noqdo system u adeegaya dalka soomaaliyeed u adeegaya xildhibaanada qaar ayaa soo hadal qaaday hadal jeedintii dhawaan ka soo yeertay madaxda maamul goboleedyada la xiriiray kabaaqsiga shirki amniga qaranka oo lagu waday inuu ka furmo muqdisho 17-kii bishkan oo ku beegnaad maalintii shalay sidau golaha ka sheegay xildhibaan cabdullaahi maxamed nuur sida aan la soconno shalay oo ahayd 17-ka bishan aan ku jirno waxaa loo ballansanaa madaxda amniga qaranka inuu ka furmo muqdisho xubnihii kasoo qaybgeli lahaa waa ay qaadacoodii ay kasoo qaybgalaan sababaha ugu waaweyn ee ay ku fasireen qaadacoodeedana waxaa qaybta ugu weyn ka ahaa sababa amni darteed inaan ku hallayn karin amnigoodi marka in sanadkii 2018
ملف السرسال دلت سوماري وطيبة تميلي عيدهان أنيقين نجلت يوم إيمان ترمو مدنة قدر مير ووحلة أكبر ترمعهم عدي مسؤولية دا سيسان إن لغل حساب تمائي مدنة إيقاد xaliban ahmed mayo oo kumaga dharkuna ruush ayaa qaba in golaha amniga qaranka oo xubnaha ka yihiin madaxda maamul goboleedadu ay muhiim tahay in loo horkeeno golayaasha sharciga si loo meel marsiiyo sharciga uu noqdaan in golaha amniga badalka jira golaha amniga qaranka dadka ay leeyeen siyaasad waxa uu ma jiro golaha amniga ee qaranka ma amniga yar looga hadlaa waa mayo wa siyaasad baa looga hadlaa waxa looga hadlaa awood qeybsa looga hadlaa waxa looga hadlaa maxaa ahayay ii sheegay khayraadka looga hadlaa oo waxa looga hadlaa bay'ada looga hadlaa waa golaha amniga qaranka golaha amniga qaranka waxaan u xusaynaa shuruucdaas ku shaqeeyo gudoomiyaha in baarlamaanka la keen lafdirkooda si sharci ay u noqoto xalibanada golaha shacabka ayaa doodku kala xaaladda amniga ee dalka waxaana muuqatay xalibanada qaarkood ay difaacayeen siyaasadda xukuumadda majaraha u haya ra'iisul wasaare xasan xayre iyo kuwa weerar siyaasadda hoggaan ku haya iyagoo banaanka soo dhigaya dulduleeda siyaasadeed taas oo ugu horeysa amniga fadhiga waxaa ka soo muuqanayay xubno ka mid ah golaha wasiirada kuwa ayaa xalibana ah wasiirka amniga soomaaliya oo xubin ka tirsan golaha shacabka ayaa maalintii labaad fadhiyay mana ka muuqan walaac ay muujiyeen saaxiibadii golaha kala tirsan taas oo la xariirtay amniga inuu faraha ka baxay Abdul Qadir Okay VOA Muqdisho.